warahmatullahi wabarakatuh. Maanta waa maalin aad u dhow weyn oo qiimo badan. Haddii madaxweynaha gobolka Gabeley waxay u dabaaldegaynaa waa maalintii ugu horreysay ee gobolka Gabeley uu yeesho idaacadda FM-ka ee Qur-aanka. Mahaddaas waxa iskale Allah awooda ayaa iskale subxaana watacaala marabaadka. Waxaan mahad uga naqaynaa marka la yidhaahdo FM, idaacadda FM ee Soomaaliland marka la yidhaahdo cid baa iskale fuluga mahadnaqeeda fuwaada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Marabaadka waxaan u naqaynaa wasaaradda waafaafinta oo wasiirkii laga joogo hawsheena ku dayay. Waxaan kaloo masaxaad mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo waxa weeyaan suurta geliyey inaan yeelano idaacadda FM-ka. Waxaan jecelahay madaxweynaha reer Gabeley inaan u bayaaliyo macnaha weyn ee ku duwan idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo waxyaabaha la rabo inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa loo baahan yahay idaacadda Qur-aanka inaynu ka faa'iidaysano sidii dadku ay u baran lahaayeen Qur-aanka iyo macnaha xambaarsan, sidii loo qaybi lahaa ee waxa weeyaan dhalinyaradu ay uga faa'iidaysan lahayd tartanka Qur-aanka si ay ugu galo qaybaha u horeeya inay ka faa'iidaystaan. Qur-aanku waxa weeyaan waa qabr. Waxaan xasuusan karaa waagii horaan iminkaba in la yidhaahdo wani waxaan u baahanahay Sheekh Faaraxo, waxaan doonayaa inuu guligii ama sabadii iga gaboojiyo Qur-aanku akhriyo. Gobolka Gabeley isagoo marka hore lahaa gobol barwaaqaysan oo nimcaysan oo qabow, maanta waa sii dhowbaan mar haddii guri kasta oo Gabeley ka mid a Qur-aankii lagu akhriyayo qabow iyo nimco ayaa inoo sugnaatay. Waxaa kaloo jira Qur-aanku idaacadaha FM-ka waxay noogu horreeyey bacay baa noogu horreeyey aan burcaan joogay kamid ah heesaba burcaanka laga isticmaalaa marka meel buu ka yara dhashaabuusiiro fahmi waayaan waxaa la dhahdaa waa kudaar FM-tii Qur-aanka kudaar dabeeta moobil ku faaqa yara daaray arrintu waxay kusoo noqotaa aad iyo salaam. Waxay ka qayb qaadan doontaa sanjeena iyo waxa weeyaan halista waxyaabihii khilaafaada ee jira aad iyo aad marwaas madaxweynaha cid kasta oo ka qayb qaatay idaacadda FM-ka. Waxaan kaloo u sheegayaa idaacadda FM-ka shirkadda Stellasoft waxay ka tahay facilitator ama qof fududeeyay mas-uuliyadda koowaad. Waxaa leh wasaaradda warfaafinta ayaa mas-uuliyadda koowaad leh.